xaaladda abaaraha ee ka jirta degmada xudun ayaa ah mid kasii daraysa maalinba maalminta ka dambaysa, iyadoo kasi kow dadka ku cayroobay abaartan baahsan ee ka jirta guud ahaanba ageyiga soomaalida ay xilligan dilaaceen xanuuno fara baar markaasi ku haya qaybaha kala duwan ee bulshada, haba u badnaadeen caruurta da'doodu ka yartahay 5 sano iyo weliba dadka waayeelka ah. Ku dhowaad 20 qof oo intooda badan ay yihiin caruur ka yar da'da 5 sano ayaa ugu dhintay cudurada jadeecada iyo shubanbiyoodka degmada xudun bilihii la soo dhaafay. Qoyska Cali Cumar Shire oo ka mid ah qoysaska markaasi ka soo hoyday degmada xudun kadib markii ay saameeyeen abaaraha degmada ka jira ayaa muddo 7 bisha gudahooda waxa xanuunka jadeecadu uu ka dilay 2 caruur oo kala ah hal wiil iyo weliba gabadh, halka 2 caruur oo kalena oo qoyskaasi ka tirsan ay la ildiran yihiin xanuunka jadeecada. Maxamed Jaamac Mahad oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ee degmada xudun ayaa ka warbixinaya xaaladda adag ee ay ku jiraan qoyskaasi. Labadani waxay ka mid yihiin caruurtii, laba ka mid ahina labadii wiig, mid wuxuu dhintay shalayto, gabadhina way ka horreysay 7 casho ka hor ayay dhimatay. Alxamdulilah, 3 caruur ayaa loola, laba ka midihi waa kuwan hadda aan dul fadhino, aad ayay xanuunsanayaan, aad bay jilicsan yihiin. Waxaan u malaynaynaa xanuunkani inuu yahay jadeeco iyo kii ay sababsadeen caruurtii dhimatay oo hore. Hadda 5 caruurta hal qof ayaa ka dhaqdhaqaaqaya, ma jiro wax adeeg caafimaad ah oo ay caruurtaasi helaan. Magaalada MCH baa jira, isagana imikaana dawo badan culayskiina uu ka batay. Xanuunkan iminka aan u malayna caruurta inuu hayo oo jadeecada aana sidiisaba ma jiro, iminka adeeg halkan laga bixiyo ficiya. Dhanka kalena xarunta hooyada iyo dhallaanka ee MCHka degmada xudun ayaa dadaal dheeraada ugu jira daaweynta dhallaanka iyo hooyada la ildaran xanuunada jadeecada shubanbiyoodka iyo weliba nafaqa darida ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira degmada. Maxamed Cabdulaahi Xaaji Cilmi, madaxa caafimaadka degmada xudun, ayaa ka warbixinaya dadaalka ay ugu jiraan daaweynta hooyada iyo dhallaanka iyo weliba sida ay markaasi gabaabsi kugu yihiin daawooyinka loo baahan yahay. Haddaan idinka warbixiyo ama xogtan aad weydiiseenaya, shaqooyinka MCHku ama adeegyada uu u hayo degmadu waa adeegyo ballaaran runtii, ama aan oran karno isaga way ka baaxad weyn yihiin marka loo eego korriinka degmada iyo heerka degmadu inta ay la-eg tahay iyo tuulooyinka ama coverage area-da hoos yimaada. Waa area aada u ballaaran. MCHku wuxuu u qabtaa guud ahaanba degmada hawlihii health facility-ga ama fidintii adeegyada caafimaadka, oo aan oran karno MCHku inuu qaabilo bukaan socodka waxa loo yaqaana ama outpatient department-ga oo ah offer ama under dadka ay da'doodu ka yartahay 5 sano. Dhanka kalena Cali Barre oo ka mid ah odayaasha degmada xudun ayaa ka warbixinaya halka xaalka abaaraha ee ka jira degmada xudun uu xilligan marayo. Arlada waxaa ka dhacday abaar 12 bilood baan cirka wax roobi ka soo dhicay. 12 bilood xoolaha suna iyo dadkaa suna isla khataraayeen. Xoolaha waxaa noola sida galleyda bariis haddii loo helo dadka sida dadka waxaa noolay dadka waxaa la cuni jiray. Haddeer iyagoo dhammaaday oo dhamma xaaladoodu wasiid sii tahay, dadkiina wuxuu ka qasho, wuxuu ka maaro, wuxuu ka iibsado, midna uuna soo dhowaan. Dadka noloshiisiina caafimaadka xoolaha markuu waayay way xumaato. Cudurro aan la garanayn baa yimi. Cudurrada jadeecaanu nalaanaa in dad iyo duuyaba ay ku dhacday. Haddeer xarunka haddii ayaa sii joogi lahaayee dad iyo dadkuna aad buu baxaa, duuyadu way baxaysaa. Tuuyadu way baxaysaa, dadku waa baxayaa. De Ilaahay baa gargaar le oo qof bilaadanta waxa uu taraa iska yar. De dadkaasu daryeel badan buu rabaa. Tuuyada wixii noolale daryeel bay rabaan, wixiba daaway rabaan, horta number one iyo waxay cuni lahaayeen. Si kastoo ahaataba, xaaladaha ka jira degmada xudun waxa ay maraysaa xilliga kan meel aad u xasaasi ah, waxaana durba la dareemaya nafaqadarro iyo weliba xanuun markaasi galaafanaya nolosha ubadka da'doodu aadka u yartahay iyo weliba dadka waayeelka ee tamarta daran, taasi oo halis gelin karta
ubadka iyo waliba dadka waaweyn hadii mudooyinka soo socda ama maalmaha fowdeen ugu soo ayaan la soo gaarin dadka degmada ku dhaqan daawooyin dhakhaatiir markaas iyo dabiiba xanuunada degmada ka jira Ahmed Cali Faarax telefishinka caalamiga ah ee Somali News degmada Xudun